magacaaga oo saddexan faadumo aan kuu sheego waa maxamed xasan hired waxaan ku magac dheer maxamed indha jacayl magaca miskiinka bal adigoo kusoo dhawaanaya bal waqti intee leg bay kugu qaadatay niyo markaad iska dhigayso qof halkaa dee kasoo ciyaarayaad matelayso aad bay u yara adagta welibana aada doonayso inay iyaga inay imika ku daawadaan dadweynuhuna ku daawadaan bal adigoo nala wadaagaya soona koobaya hay anoo soo koobaya kula wadaagay barnaamijka sidii waxaa tidhi waqti intee leeg bay kugu qaadatay xafladaha ama aroosyada markaan tagno dee waxaa jirtaa hees la siraadayo xaalimo gobad ha noqoto in fanaaniin kale ha noqoto dee mid kasta jaaskooda ayuuban yar idhahdaa waa isku dayaa dee asxaabta asxaabtida qaaliga halkan waad fadhidaa iyo dee qaar maqan buu leeyihin oo igu dhiirigeliya yidhi waad keeni kartaa sidaasaa igu dhalisay bal waxaan doonayaa xabad heesaho guuleedsiin baa qaado inaad markana annagiyo daawadayaasha adiga iyo masraxaan idin kala tegi doonaa dee waxaan ku leeahay dawadika guuliya gobanimo
واو وحبا كدعي دا وضياش كل عنده هذا أي مركز وحقار كان أذن كم هاد علينا حزننا إن إنه يرى نسينا كل دا وضياش يقول بفنانين تان أشيل سال مركز يقول لفت الكود وكدا وانا يعني أذن بدو محسن تاي محمد ومر لبعض ونسكسون قدونا ما كلنا أذن بدو